waraysiga cadab v o a ay la yeelatay madaxii xukuumadda maamulka galmudug isteed ahayna madaxii hore ee ahluzuna waljamaaca ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ku sugan yihiin magaalada nairobi ee dalka kenya madaxdii ahluzuna waljamaaca ee ka yimid magaalada dhuusa mareeb kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay. waxa uu sheegay in magaalada nairobi ay usoo gaareen si ay ula kulmaan dadka ku nool halkaasi ee jaaliyadda ah ee kasoo jeeda deegaanadaasi. waxaana uu ka hadlay arrimaha la xiriira xaaladda galmudug isteed iyo sida ahlusunna waljamaaca iyo dowladda federaalk ee soomaaliya heshiiskii ay wada gaareen ilaa iyo hadda uu u shaqeeyey. waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya heshiiskaasi ay uga baxday ahlusunna islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan sidii waxa uu ugu yeeray ururka al-shabaab oo halkaasi kusoo badanaya ay ula dagaalami lahaayeen. aad aad u mahadsantaa yaasiin. booqashada aan ku joogno wadanka kenya caasimada nairobi waa booqasho shaqo weeye. waxaan u nimid inaan la kulanno bulshada qeybaheeda kala gedisan maadaama jaaliyad aada u badan ay degan yihiin halkan soomaaliya iyo in aan la kulanno meesha caalamka saaxiibada soomaaliya intubana waa noo qabsoomeen. waxaad tiri dowladda yacni heshiiskeediya sheegtay dowladdu waa ku timid wadanka yacni deegaamada galmudug in yacni la dhiso maamul la wada leeyahay oo galmudug u dhexeeya imaashihii ay ku timid iyo heshiiskii lala saxiixday dowladda ka baxday maadaama dowladdu ka baxday oo ay burburisay. doctor shaakir, waxaad sheegtay in dowladdu ay iyadu aad soo dhaweyseen iyaduna ay ka baxday, ayaba dowladda iyo dadweynaha qaar ka mid waxay leeyihiin adinka keliya ayaa rabay inaad xukunka haystaane heshiisyadii adinkaa ka baxay, arrintaa maxaad ka leedahay? arrinkaas ma ahan sidaas aad u tiri sida dhabta ahi waxa weeye oo markhaatiga iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka baxday, ka bixitaankeedana waxa ka dambeeyey ujeedooyin gaar ah oo iyadu ay iska lahayd wadamada ay ka riixaysay oo ay rabtay galmudug inay ka qabsato. ujeedooyinkaas ayaana galmudug kala geeyey oo in mathalanba madaxweyne dowlad goboleedka galmudug iyo madaxweyne ku-xigeen ay caasimada ku dhisaan yacni ka liftay oo anigu aan madaxweynihii ahaa madaxweyne ku-xigeenkayguna uu ahaa maxamed fuuke baarlamaankii dhammaan kulliba anigamahan intii kalena waxay ku sugan yihiin deegaamada galmudug ayay ku sugan yihiin. waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in ay siday u difaaci jireen dadkooda iyo deegaankooda ay u difaacaan oo ilaaliyaan. dhawaan waxaa jirtay warqad ay soo saareen ahlusunna waljamaaca ay ugu baaqayeen in dadweynaha ku nool gobollada kala duwan ee maamulka galmudug isteed inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan dowladda federaalka ee soomaaliya ciidamadeeda halkaasi ku sugan oo sheegeen in ay dabada ku wataan ururka al-shabaab. waxaan ku caddaynaynaa fantasiyii ay dhigeen shabaab ku iyo xaradheere iyo ka dhigeen deegaamaday xukumaan markii dowladda federaalka soomaaliya ay ahlusunna waljamaaca kula dagaalantay caasimada oo ay ku soo duuleen yacni fantasiyihii iyo xoolihii ay qaleen iyo bishaaraday bishaaraysteen iyo in ay soo galeen deegaamadii iyo canshuurba ay ku soo robeen oo ay deegaankii soo galeen oo ay ka shaqaynayaan laftooda oo qaraxyo ay ku bilaabeen oo cabsi ay dadka soo wajahday ummaddii unbaa ka markhaati kacaysa dhibaatada ka jirta. waxaa jiray shir jaraa'idu hore u qabtay sheekh maxamed shaakir oo uga hadlay xaaladda galmudug iyo in ay doonayaan inay iskaga tanaasulaan kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay ayna doorteen in ay shacabka u tanaasulaan, balse hadalkiisan cusub iyo warqaddii ay dhawaan soo saareen ayaa ah mid khilaafsan arrinkaasi. waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan inaan go'aansannay inaan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan ayaan waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. marka bulshadeenna waa jecelnahay waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. haddana horena dowladda federaalka soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay, haddeerna waxaan leenahay amnigii galmudug oo dhan dowladda federaalka soomaaliya waxaa laga rabaa
إن إلاليسا لغربا إن إيادو قصام إسعيدا كي قل مدوغا لغربا إن إلاليو أمد شعب كلغا إلاليو أرقق حسادا لغربا مسؤولية داس وحان ربنا دولد مر لباد إن إقادو أيان ربنا وحوي مر ربنا أنكو إن مردن بي وحدي بي وحش داه إن وسيو غاران يعني مثلا با برباقان دو إيا وحكا ليتو مسؤولية داس دولد دا أيان كو أغنهي أيضا أيان أوليبني كبعدنا وحوي أيضا وحال ربنا سيها بيسو سيها غاجر أيضا لغتبا وحوي التنازل كصحان أمو جني شعب كأن شرفت له قيمها بدن له تراديس بان أصمعيني وأن التنازلني وأن إلاليني ووحدي بأن لرهبينين رحمة دابا لبضنا كصو مرنا بأدابا مسؤولين تهدنا أهل السنة والجماعة مسؤولين تقلمدو مضيح الحكومة دو قلمدو أنا هاي وحوي قلمدو وقدرنا وحان أسوة جيدين إياه موافقة يمدلمو